hosta laga siinay korka laga siinay abba laga dhigaya hoska si baa lagu qaadaya imow imow baa lagu fadhayna bixiyo rag hurdaad heli jirtay laakiin rag hada indhaha saa u kala hayn indhaha saa saa indhaha caalamka ku haye in bal baa xati fulaa alxamdulillaah wad ka kortay anaga fulaa alxamdulillaah ascaa oo kaa kordhayna oo kugu dhaantayna oo kugu kortamanayna wala soqo yaana oo taala lagu difaaca ku gelinay haddana waa ku galay kuwaan kugu baabiina waa kan kaa kugu qabsanay sabanka iyo dhishirkaan kugu garaacayno adaal ahaa anagu maana lahayn adaal ahaa agantiin maanta maalin aad loo farxo maalmaha maalinta iigu weyn waa maanta shegadiinna waan maqlayay ma fahantay guul baan nii baryaya guul baa taagantiin ma fahantay muuse biixi ayaan halkan hadal yar ka odhanayaa muuse biixiyow dalkii aad shalayaayada ka canshuuranaysay ood maantadeeda canshuuranaysay ood canshuurta guryaha ka qaadanaysay oo dukaanadooda canshuuraysay ayaad horta dib u cuntay waxaan adduunka caalamka dhicin ayaad ku kacday ma fahantay wiil aad abti u tahay marna aad habarir u tahay marna aad dheeraad u tahay ayaa dib horta ugu kacday laakiin nasiib darro way kuu suurtogali weyday ma fahantay waxaad qorofna qowlkiisu hora qofna qoriyoqiicisquuqiisu horaa ma fahantay way kaa gadma weyday tan maanta aad muuse biixi oo ku dabacday inaad dal aadaa horay u lahayn oo abtinimo aad ku joogtay inaad iska dhaadhicisi deegaan aad leedahay laaska inaad ka soo qaadid aad bay muuse biixi baan ugu xumay maad lahayn maad lahayn waad mooday waad ismoosisay hungurigii kaa degi jiray iyo awlaladii aad ku cuni jirtay iyo idihii lagugu qali jiray iyo tuweydii aad ku cuni jirtay oo lagugu soo dhoweyn jiray ayaad waxaad u maraysay inaad adigu lahayd maad lahayn rag baa lahaa rag baa korka ka ilaashanayo lahaa adu maad lahayne biliisan biliis waxaan ku leeyahay inta aada hadda waad fashilantay aada ragu haga fashilin iskaga bax haddaad rabti geeridaada in laga dhex qaadana waa laga dhex qaadaya insha allah in badaba waxaad ti fulaa alxamdulillah waad ka kortay annaga fulaa alxamdulillah ascaa oo kaa kordhayna oo kugu dhaantayna oo kugu kortamanayna wala soqo iskaga baxa baan anigu ku leeyaha midda labaad naagahan masaakiinta ood qabtaan aad birbiraynaysaan ood carada annaga rag baad la dagaalamaysaan naaglamaa dagaalamayn aad kula dhacaysaad guryahaaga ku qalqalaysay tii kuu joogta meeda hawo baybi meeday habeen horeed qaratood intaad hilibkii kuu gooyey baad suqaarsatay ma waxuba suqaarso ku soo ciidan gal intaad soo dharagtid ku soo dagaalgal maba diidin raganimo laakiin mid baan diiday naag kaa soo kortoostay lugahaaga dhexdiisa ka soo kacday inaad qashid oo dishid waa nin raga la dagaalan dumarku iska da hala dagaalamayna dumarku waa awro halkaa kaaga taxaa dumarka la dagaalansaa war waa lagu jubinayaayo waa lagu garaacayaayo qoryahan ee wataan anagu difaaca ku gelina haddana waa ku galay kuwaan kugu baabiina waa kan kaa kugu qabsanay sabanka iyo dhishirkaan kugu garaacayno adaal ahaa anagu maana lahayn adaal ahaa waa lagugula tactiyo sida dumarka loogu tactiyo insha allah maalin dhow baa lagugu tactinayaay hasugu waayin midda labaad odayaashiinni ma taqaana ay lahaayeen dagaalka waa la joojinaya garxajisa uu ka soo bax hebel uu ka soo bax annaga waxaan u aragnaa gaangad balayg sheeko la dhaho gaangad balayg sheeke aad su ogteed iyo dadkuna isinada u hambalyeynaya leed laakiin anigu isina aad leedahay u hambalyeyn maayo no no inaan u hambalyeeyo dhaho isin hebel khayr allaha siiyo isin hebel garxajis iyo ciise muuse iyo adeer heber yoonis waa iska hooya aniga markuu aneka heber yoonis isiixiyo nabad bilaabayo adeer waa aniga fuuqi waa igu jira xabaddu waa igu maqanta waa igu kalkilan taha kuuna seexan maayo kumana cadrifsani waa horay ahayd sheekadaadu waa horay ahayd waxaad canshuuraha dalkaa ka guraysay maanta annagaa ka talinay shalaad u haddaa ka talinaysay maanta annagaa ka kalinay waxaan ku lahay muuse biixiyow down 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 daad yeelaysid wey ma yeelaysid kolay meeshaa jannaa lagugu sheegay waa soo janno tagtay yaa qawaarish baad la dagaalamaysaa waa adiga horay u sheegay imow qawaarishta u imow hoosta lagaa siinaya korka lagaa siinaya ab baa lagaa dhigayaa hooska sii baa lagugu qaadaya imow imow baa lagu fadhiyana biixiyo rag hurdaad heli jirtay laakiin rag hadda indhaha saa u kala hayn indhaha saa ah saa indhaha caalamka ku haye neo ka dhacnayo dadka ma gaaraysid ka dhac ka dhac